xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubo oo kamid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta qayb ka mid ah warfideenka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dawladda Soomaaliland ay dhex ka noqoto khilaafka u dhaxeeya Masar iyo Itoobiya taasi oo uu sheegay in dawladda Masar xidhiidh wanaagsan ay kala dhaxayn jirtay tan iyo dawladii dhexe ee Soomaaliya isagoo sheegay hadii Soomaaliland ay damacdo in khilaafkaasi dhexdhexaad ka noqoto oo loo saaro dad xeel dheerayaal waxay u baahantay markaa Masar oo aynu dal jaarada Carabta ku jira oo islaama xiriir badanna markaan Soomaaliya iyo Soomaaliland isku jireen aynu wada lahayn dana gaar ay ka dhaxeeyaan inaan isbarbar dhigno maxaa Soomaaliland ugu jira faa'iido ah heshiiska iyo amniga iyo nabadda laga doonayo wabiga la xirayo maxaa ugu jira colaadeeda maxaynu ka helaynaa heshiiska aynu la galeynaa cusub ee nooga imanaya Masar iyo wufuudda isbedelaysa aan hore noogu iman jirin maxaynu soo kordhin karaan ma samayn karaan inay culeys diblomaasiyadeed Itoobiya aynu ku saarno ee arrinta Itoobiya ay ka soo noqoto halkii hore taagneed mise waxay nagu keeni kartaa in ay Itoobiya colaad hor la sii qaadato oo ay halkii hore taagneed meel ka fog ay ka sii istaagto Soomaaliland iyo qadiyadeedii goostaageeda marka qiimeyn noocaas ah marka hore la analyze gareeyo oo dad aqoon-yahana oo khubaro ah oo arrimaha maxaa la yiraahdaa mandaqada iyo beesha caalamka iyo isdhexgalkeedaba khibrad dheer u leh in daraasad ka sameeyaan oo ay ka fadhiistaan baa loo baahay ka bacdina markaynu isbarbardhigga noocaas sameeyno aynu talaabadaynu qaadayno mid aynu garan karayno waxa ka dhalanaya iyo faa'iideynu ka heli karayno ay noqoto laakiin inaan noqon qadiyad lagu degdego waa qadiyad aad iyo aad culeyskeeda u leh Itoobiya waxyaabo badan naga dhaxeeyaan in qadiyadeeda ku degdegno in Masar halkan soo fadhiisino aad iyo aad bay culeyskeeda u yeelanaysaa marka waxaan leeyahay arrinta ayaan lagu degdegin hallo iba bixiyo oo dad aqoon iyo way aragnimo u la dheeraada inta lagala tashado go'aanka Soomaaliland qadiyadeeda xambaari kara ee u wanaagsan marka in la qaataa waajiba geesta kale xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubo waxa uu ka hadlay wada hadalladii socday Soomaaliland iyo Soomaaliya isagoo sheegay gudidii farsamo ee soo saartay Soomaaliya isagoo sheegay in lagu soo daray gudi farsamo oo kale oo dhalashahan ka soo jeeda Soomaaliland sidoo hadalka u dhigay xildhibaanku waxaan igu maqaalaa imika in madaxweyne Farmaajo isla xalayba gudi magacaabay gudiyadii saddexda ahaa ee shirarka isugu iman lahaa taasoo uu ku soo daray xubno ka soo jeeda Soomaaliland sidaan warka ku helay arrintaasina ay keenayso markaasi in wada hadallada halka ay ku istaagaan oo si soconin ama hakad rasmi ah galaan heshiiska wixii hore lagu ahaa inaan cid Soomaaliland u dhalatay oo koonfurta Soomaaliya ka shaqeysa ama dawladda Soomaaliya ka tirsanay aanay qayb ka noqon wada hadalladana aad moodid imika inuu madaxweyne Farmaajo go'aanka hore uu qaatay haddana imika uu dib uga noqday oo xubno ku soo daray Soomaaliland ka soo jeeda Xamse Dabaare RTN TV Hargeysa